markii hore ciidanka booliisku uu ka gaabsaday oo waxaanu isdeebal odayaal iyo duqey way maqli waayeen markii ay soo galeen dhaqtarada iyo jeelka ciidanka booliisku de waxa weeye ee difaac uu sameeyay odayaasha maanta siyaasadda isku haya iyaga iska keen xiga sidaa darteed waxaan leenahay walaalayaal ilmaad erayaal hayna ka burburinina yar qasaar hantiyad baa jira ay geysteen laamiyadii waa la gubay dhibaatadaasi waa dhacday dhaawac ilaa 8 dhaawac aan la sheegay ciidanka booliisku rasaasta ma adeeg muxuu ahaa toos uma toogan dadka sargaalka xigeenka taliyaha qaybta ku-xigeenkiisii khadar baa kowka ah oo dhaawacmay kadib maalintii 15 markii ay mudaharaadyo ka dhaceen magaalada Burce xarunta gobolka Togdheer taasoo ay mudaharaadyadaasoo ah kuwa rabshado wato ayaa barasaabka gobolka Togdheer oo wax ka weydiinay khasaaraha ka dhashay mudaharaadyadii ka dhacay maalintii 15 gobolka Togdheer ayaa sheegay in khasaare ay dhaawac 8 ah ay soo gaaray mudaharaadyaasha iyo sidoo kale ciidanka booliska ee gobolka Togdheer waxaanu yidhi barasaabka gobolka Togdheer sidan kisuna wuxuu ahaa shaqaaqadii shalay iyo mudaharaadadii dhacay sidii looga falcelin lahaa nabadgelyo in lagu baaqo cid kastana dowrka ay leedahay ay qaadato waxaanu isu qaybinay laba qaybood qayb waxaa lagu qaybiyay gobolka Togdheer xaruntiisa Burco inay ka shaqeeyaan oo nabadgelyada iyo dhalinyarada runtii la qalday ay ka shaqeeyaan oo sidii nabadgelyada loo sugi lahaa looguna caqli celin lahaa dhalinyarada runtii burburinaysa laamiyadii iyo laamihii dowladda ee kala duwana waxaan dhalinyarada u sheegayaa baqaan u diray waxa weeyaan dhalinyaray mustaqbalka idinka leh magaaladu inay qurux badnaato ay noqoto magaalo lagu soo hirto gobol gobolada ugu horeeya uu noqdo idinkay danidinta odayaasha maanta siyaasadda isku haya iyaga iska keen xiga sidaa darteed waxaan leenahay walaalayaal ilmaad erayaal hayna ka burburinina oo idinkuna dhib haysu geysanina dhulkeenna iyo daaraheenna iyo laamiyadeennana dhib ha u geysanina arrinkanan wuu iska dhammaanayaa inay iyaguna baxaan oo ay tagaan meelaha ciidamadu isku hor fadhiyaan ee buurta gacan libaax waxaan rajaynayaa in loo dhaga nuglaado cid kasta oo maanta halka dowrkeeda inay ka qaadato ay maxay tahay inay waajibkeeda inay gudato loo fududeeyo wax allaale waxa ay u baahan yihiin haddii rabshada dhacdo ama mudaharaad dhacdo khasaaruhu way iska dhacaa dhaawac ilaa 8 dhaawac aan loo sheegay kuwaasina runtii iminka way ladan yihiin isbitaalada lagu dabiibayaa hawshooduna way socotaa maanta wax rabshado dhacay ma jiraan guud ahaan gobolku maanta uu degan yahay shalayna mudaharaad baa dhacay dhalinyaro aan waxba garanayn waxba garataa ay muxuu ahaa laamayadii iyo taayiray ku gubeen markii hore ciidanka booliisku uu ka gaabsaday oo waxaanu isdeebal odayaal iyo duqey way maqli waayeen markii ay soo galeen dhaqtarada iyo jeelka ciidanka booliisku de waxa weeye difaac uu sameeyay ha yeeshee ciidanka booliisku rasaasta ma adeeg muxuu ahaa toos uma toogan dadka oo annaga amar bixinay aanu leenahay ilaaliya naftiina iyo nafta dhalinyarada muxuu ahaa caqligooda caqliga laga hadlayey sida khaldan u gubaysa dantoodii dalkoodii iyo mustaqbalkoodii gubaya ciidanka booliisku waxay isticmaalayeen inay dusha ka ridaan waxaa kaga cabsiyaan laakiin dhagax lagula soo ordayo oo 14 sargaalka xigeenka taliyaha qaybta ku-xigeenkiisii khadar baa kowka ah oo dhaawacmay sargaalka dowladda hoose hogaaminaya cismaan baasna ka mid ah rag badan baa dhaawacmay qaar kale oo jajaban waa jira oo daawan ku jajaban yihiin dhowr iyo toban ah ayaa ciidanka booliiskuna dhaawac soo gaaray dhagax baanay dee la dhacayeen aanay loo miyaandayn oo xoog ah ayaa la dhacayay khasaare badan oo dhimashii iyo geeriyii ma jirto laakiin khasaare hantiyeed ayaa jira oo dowladda hoose waa muxuu ahaa dhaawacyaa loo geystay wax dhaawacyo loo geysto kale kastamkii yaa khasaare hantiyeed baa jira ay geysteen laamiyadii waa la gubay dhibaatadaasi waa dhacday ha yeeshee maanta waxaan ku soo afmeernay odayaashii iyo duqeydii iyo waxgaradkii in ay nagala shaqeeyeen xagga ammaankii nabadgelyada nuux maxamed cabdi iyo maxamed tokyo telefishka CBA Burco.
ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريقا حفيزكا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121